أبن قضب كوهري وركف في دمه مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو وخطبتك الجديدة قلها أقل كأي برلمان كصومالية أيها الشيغي إن وحكا صباح شركة روسا مرهيب وكسو علين دونه قلها شعبك خطبت مدحوينها أيها هيد مد حساسية أو لسوغي إياد وردنك كلانا وديب أفرميو شركة روسا مرهيب أو لفليا إن أبلابمو بريتو وركاسي وحينو هيا محمد حسين دعت مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله محمد فرماجو waxay ahayd khudbad si gaar ah loo wada suugayay maadaama la saadaalinayay in madaxweyne farmaajo uu ka hadli doono howlaha doorashooyinka oo muddo badan ka taagan yahay waqtiga ay qabsoomi karaan iyadoo dadka qaar ay khudbada madaxweyne ay ka dhuuxayeen inay dhici karto waqti kordhin laakiin madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo wuxuu soo hadal qaaday in doorashada ay qabsoomayso laakiin wax walba ay ku xiran yihiin tala wadaag iyo in go'aan la wada gaaro wuxuuna farmaajo xildhibaanada golaha shacabka ku horjeedinayay khudbadiisa ugu laab qaboojiyay go'aan walba oo la gaaray in ayaga salagu yihiin laguna soo noqon doono go'aan walba oo ka soo baxa shirka dhuus mareeb mudanayaal iyo marwooyin sidaad la socotaan maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in la isugu noqdo oo la isugu tago magaalada dhuus mareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo taasoo aan ku rajaynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyadeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka madaxweynaha mas'uuliyadiisa ugu horeysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u degan waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda laakiin mar walbaba aasaas waxa uu ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo waxaan mar kale idin caddeynayaa bacdamaa aatihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda soomaaliyeed ayna tahay inaan baranno golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada wuxuu wakiil u yahay shacabka soomaaliyeed go'aanka gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo waa sida ay tahay waa sida caalamku ku shaqeeyo waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan haduu ilaahay raadiyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya waxay ka hadleen khudbadii maanta madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka horjeediyey kulanka golaha shacabka soomaaliya in loo ballamay facekan in laga wada hadlo doorashada dalka ka dhici doonta qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo moodelkeeda ayna u ballansan yihiin hadda inay dhuus mareeb isugu tagaan facka saddexaad wixii ay ku soo heshiiyaan oo heshiis ay soo qaataan golaha baarlamaanka in lagu soo celin doono sida madaxweynuhu uu sheegay taasoo micnaheedu ay tahay in ay meesha ka baxayso runtii doorashadii qofkii codka ahayd xilligeed in lagu qabtay ahayd aad ka waraysaan in dastuurkii dalka uu sidiisi qabyo u yahay kii ku meel gaarka ahaana uusan madaxweynuhu inuu ku tuntamo ogiye uusan maalin gelinkeedna ku dhaqmin qodobka labaadna wuxuu ahaa in ciidamo isku dhafan oo ciidamada qalabka sida la dhiso oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalba looga heshiiyey ayadana madaxweynuhu muddadii lasoo dhaafaba wuxuu ku mashquulsanaa ciidamo habeenkii eerboorka aada cadde laga dhoofiyo habeenkii laga soo dejiyo habeenkiina howlgala eritreana lagu soo tababaro asagoo iska baalmaray sharcigii lagula soo heshiiyey london ee ahaa in ciidanka qaranka lagu dhiso runtii ayadana ayaan darro kaloo weyn oo dalka soomaaliyeed haysata weeye qodobkii saddexaad oo madaxweynaha laga filayay wuxuu ahaa doorasho heer federaal ah oo loo dhan yahay in la qabto madaxweynuhu 2020-kii ayuu wuxuu ku soo baraarugay in waqtigii ka dhammaaday asagoo intii hore ka fikirayay sidii doorasho marin habaabina uu dadka uga dhaadhicin lahaa si gaar ah isha lagu hayn doonaa shirka dhuus mareeb saddex waqtigiisa kadib dhacay waxaana shirkaasi la filayaa in lagu go'aamiyo howlaha doorashooyinka dalka iyo qaabka ay noqon karaan maxamed xuseen axmed rtn muqdisho